بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتهى بنده وذي الكسود ودع برنامج كناها كفتنية كديس او تطبات كبا هل مركة دعوتان الشاشة دازي بي اي تي بي برنامج كناها يامان تيدي كاكي من ايه استودي ها انو كل انهاي مغالا دا حرقيسا وحانيجيس و تبينيسا انو سامي حسن رقا ان داو ذي المانتا برنامج كا وحايقو مرتي اه ان عبدالقادر هرية او كمد اه abwaanada Soomaaliland ee gaar ahaan dhalinyarada magaalada Hargeysa ee dawdayaal aan idinka dib u geeyay barnaamijkani ee marba waxaan ku soo qaadanaa dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee sida Facebook ee TikTokerada YouTuberada ee iyo waliba markaasii abwaanada barnaamijkani dawdayaal uma kala dhignaa ee siyaasiyiin fanaaniin ee YouTuber uma kala dhignaa waa barnaamij aanu kaftanka iyo kadiiska iyo waxyaabaha gaarka ah iyo waliba taariikhiyahooda aanu ku soo bandhigno in abwaan ku soo dhawow CBA TV ee adoon maasantay walaal Saamiya waan dhawahay 100% aad noqod ugu maasantahay CBA aanu aad bay ugu mahadsanyihiin idii shaqaaleheedu waa yahay Cabdiqadir ugu horeyn hadii aan kugu bilaabo hataay abwaan kamid ah dhalinyarada Soomaaliland gaar ahaan dhalinyarada magaalada Hargeysa aan abwaan Hurriye Cabdiqadir Hurriye ma adigu ku baxay ma magaca dhaxshay ba si sidee buu kugu baxay horta TV badan baa ka sheegay laakiin si magacaasi awgay ayaa la oran jiray Hurriye dibadda awgayda Hurriye la yiraahdo ayaa aabahay waa Cumar Hurriye aniga la dadku waxa yiraahdo Cabdiqadir Hurriye marka magacaygii caadiga ahaa naani magacaygii caadiga ahaa waa Cabdiqadir Hurriyana marka naaneys bay ga dhigaan naaneysta awgay ayaa la soo qaatay markaas asan Cabdiqadir Hurriye ay dadku yiraahaan aan Cabdiqadir ugu horeyn waxaan soo qabanaya aan maansa atirsaadugu maansada wax la yiraahdo dhameys bal dhameys sidee bay ku timid waqtigay ahayd bal noo yar falaqay horta dhameys waa maansooyinkayga maansada ugu yar jecelahay marka dhinackayga iyo dhinaca amaanaha maansadana waxay iga duwan tahay maansooyinka kale maansadan hadii aan taariikhdeeda sheego ilaa 2019kii bilowgiisi meelaha ayaan Hurriye bishii safraad meelaha ayaan Hurriye maansadan aban Hurriye maansadan waxa ka Hurriyey ama aan Hurriyey sababtan Hurriye waxay ahayd waxaan isiri mala awaal ma heli kartaa ah inaan weligeed hooyadeed canaanan aabaheed aanu canaanan waalidiinteed oo dhan horta aanu canaananin teeda kale inaan taas oo ah mid quraanka dhameysay inaan taas oo ah haddana mid aan adduunka dadka ku nool la mid ahayn kadib inaan taasi hal macno waa hadii macno aad samaysan lahayd ama inaan taasi lagu odhan lahaa maanta Cabdiqadir dabeecad caynkeed yeeli lahayd ama nolol caynkeed ama maskaxiyan sidee u dhaqmi lahayd ayuu baan maasadan ku shabahayaa marka maasadan waa maansooyinka malaawaalka in Hurriye sababtan Hurriyeena ay tahay maxay hayday inaan ka duwan hablaha kale taasina waxaan maaliyaa oo mustaqbalka insha Allah diina ayra waa inaan taasi markaasi wax gaar ah sameyn oran karnaa bal maasadaas wax nooga taabo maasadan waxay tiraahdaa quruxda dhamanka iyo dhalaalka jirkiyo dheeh iyo dhameyska mid loo dhiga lama abuurin dunida lama dhigin dhigeedba waxay tahay ruux dhabeela waxay tahay ruux la dhowrtay la dhowrto loo nuglaaday dharaar qura lama dhirbaaxin canaan dhagaheed ma qaadin xumaan lama dhool cadaynin khiyaamo kumay dhaqaaqin quruxda waa dhool hilaacay bal eeg sida loo dhameeyey dhameeyey loo wanaajiyey waxay ka heshaa dhegeysi wadaha taxan ee dhankayga quraankana dhigashadiisa dhamaysayadoo dhallaana ma sheegta dhanbaa la beena ma dhiibta waraan dhacaynin ma dhaadana muuminiinta ma dhoofina waa dhulkeenna dhaliil iyo eyel ma dhoobna ma dheelida eray samaana dhaqaalana way taqaane dadkii dhalay baa ammaanle haddaan sheegoon dhameeyo dhimaha qalbigayga weeyey waxay dhaxashoy abaartay dhammaan ilaha jirkayga markaa intaa hore koomin ka soo qaadani maasi xoog isagee dheer sababtan u sameeyeyna waxay ahayd uun qof almacno aniga ii dhawaan lahaa haddii ay iman lahayd maxay ahayday aan loodhan lahaa dee samayso ama say u dhaqmi lahayd ayuma ka Hurriye ka inantaasi hawlaha kale ka yar bunbuuniye markii aad tirinaysay aniga aba qiirooday waxaan sari talo inanta la sheegaya bal meeraha ka eeg markii ay maraysay bal eeg sida loo dhameeyey waxaan sari bal inanta talo miyada ag fadhida laftaadu bal malaawaal kale sameeyo
كنت هالك حقي سورد أن الواحد إنك اللي زي إنن بطل بطي إنن تادي وات شيختي أن إنن تادي سيفوين كات كدوران لحد أما قبل هذا المستقبل كل شيء وات شيخ أن سؤال بقى يبر بطل سؤال تيبر بطل الواحد ويان يعني أنت بدن هبله تدين تتقني يتي أن مشاكل ليست تدا هيد تي تالنتي قال هيد تي افتهانة هيد دمان وحي كسوة بندقان برحب بشدة واقرت ما استعمل ما قرسن لحيد إنان استعمالشا برحب بشدة نهارت ميد بجرتو ما أنت هدوم كعد كل نوالو أنا برحب بشدة استعمال ما جرتو لكن وحين إيقنا عان هدوك إيه غفو حتى عان قطة إيه كمان قرسدين صوتو قاد وحال ورن إيا وحيا بضان دي مالك عقلين اللي إيقيا كو قبردي ويكامك عصرين إيسا صوتو واق قبرد كبرد waxaa laga yaabaa in hablo hun taageeraan rag badan ina aanay taageeraan oo iyadoo adigu hadda salaan caanaba iyada limiga ceedo batade ninki hablay ninki hablay qabiibaa waayay raadho marka waxa dhaanta horta aqliyeena dameer qurux badnaa in reerkaaga ama mustaqbalkaagu u dhigmay dibra bulshada ya waxa ganimadaadu wax u dhimaysan ogti marka anigu deereerkaygu waxaan jecelan lahaa hadii la goran lahaadee maanta gabadh baraha bulshada ku jirto dacaanad guursan lahayd bisa gabadh baraafada gabadh baraafada oran lahaa sababtoo ah gabadha baraafadkiin badan bay dee horsantii maayti marka dhameysideebad ku helaysaa dhameysaysa ma hawl gashay oo wali ma isku dayday inaad inantii dhameys raadiso oo daliya dibad u marto horta hadaan ku jiraado dhameystay hadaan hayaa weeb ma ku sheegay laakiin se runta fiican aad dee waxyaabo badan dee hablo badan oo shabahayay dee insha Allah rajiniya إن شاء الله. إن أبو أنا مدة أنت إنك أيد في بدن إسكو أركيسي أنت بدن إن ما إريات سوقي كيسة أمبا ما إريات درين كعرتبا بالقاب نعيد حورسة. أنا هو بدن درين هذا دس كان كهلا. درين أنا يقول أشيل بدن كم هلا. وسببها أي ما يسوين كيو ما أنت على سكول هذا أنت صعب دقي أيو على عال بنيه مركها وحول لها ون ما يسوين كيو سوبي أو بنيه وحاجة على عالك هو صوتها أنا جبضا أنا وحول لي بيجو سي بضن ترى إن هذا على عالك أما ولوجا إيش الله أنت قرنسا قرنسا قفكو طلهم حسن وحوج شعلة ذي طلهم حسن وحولي طلهم حسن والنفتي سقفكو ويدين كرا مركها أنا أقول بدنا واحد كعوري أو درين كه بالشدة، درين كه جار كه بدنا كمعوري. دوا ديك صهر العزاء، إن أنت بدنا دوا بد أختي هذه جاب يسوقي مكاني هي سها وعلى على أي بدني هي، ترى سببها أي وجبتها محيطها، ست عائلة إيو دنك فورت شذا إيو كم في يعني؟ دتك قلبك على قاعد يا ريكو شو هذا؟ دتك قلبك على كح يا رب. أي بدنا إيه مادة؟ ين الشكت اللي بيتوين كده، دمر كه تادي بو واحد كوي لاويسها، تادو إسكت سمين لهيد بقى، بدن واحد كوي لاويسها توقف هاد، قف كه سامين بدن مكده ركتين، أي ترنا سامين يو كه تادو، يا، دمر كه بدنا ترين كه يو حابد عبوري ليه بعد، أنا ترين كه حتى كله، دويش كان مسوي، أنا ترين كه كير عوري، لكن سه دنا ما حي هيدا، شايل كه حابد، حتى أنا قارن لها هسوي إن كبلا ترين كه كعرسي، إن بل وحنا وقت هذا. ها واحد جرت ما صلى هذا ما صا جرتي إم غيرة بس برا بشد حوق عان وقا قف كامر بين هلي بارا. ما صا. ها واحد عضي بري بقى واحد عضي عضوي نبان ده حريد مدير لسه ما يقهون. ماساسي عن كتلي لا قفي كامر بنيلي قفي كامر بنيلي. دانيال كسوة تعبتو واحد ترى هذا روح عن كشيء ديو سيك هالمضي دي كل هدو كله فري كمان يعني حماتي
كل هدو قف لاسمي يجتك خيجي ونتك قف كاملة قفي كامر بان هلي كل كليان هلي سدا كاه نور كي افتن كوف صدان نقن هدان كون كن شوقي مدان كالين قلياي كليني ما كده رو سدا كو اهانشري كو ادامة موية كو كلية كو مهلو كو كفاة حدون كنا نعب يوح كو درن إشا كو ميغان او كافياتي كرباح يحانون يوح كستوات كورتبا ربي كو مسو غرو كاما صدا ان طبعا وما صو دميسان كيدي يبوك يدي يدعاد يدي أمانتي دبع تنصيق الدرين دويد مركا ان وطبعا ما صاعد وقرح بدن انو ناكسنو دعاية أمانية أدقو دعاية سنية انت با سوكو جرده بغل كيف بغل ان انت بدن ان دلن يرتو هاي وحاة جرتا وحلا رهضا وقلبي كدوف قلبي كدوف ها هاي كهورية أهان هديمان تان أولان لها ميل بان كو جينيا هاي أدنوغو ساو جوغنا هرقيسين تاينو قادرنا ميل كالينو لاتيغينا هاي هالكاد أولان لها دينا باتو ولا يرتا هرقيسي تشو جيدا ميل دانتا مقراني واي هاي ميل هرقيسي تشو جيدا دانتا مقراني هاي صوتا آدوين سفرها بنالنا أرتمي سفرها بني ويلاها مقاقوت واي لكيس هادي اللي ورن لها ميل هرقيسي رقيا دالن جيلا بورتا دالو دالم حد كدورات وشو قرح بانتا شو يقول قرح دي هذا كاي قبو جز أيها بنت بدورات يين الجرين ده وياها إن بالمركني أديكم كسين يا تشوسكا هذا ينوسو قبنتونا منسو كمدة منسو ينكاجا إن ولبا عص الصوب أنا هذا دواه سقطي وعصوك إن ماسا سو قبنا يا الله ده هذا إن كواي هي غورسن كواي هي غورسن ها اما صدان تدك بدن واخا وهيستان ان ان درين كيغا كعوري لكن ما صدان ما انت واس دافنيا يو ان ان درين كيغا كعوري ما شيغيا ولا واجري وادي اركي دال يرتو بدنا بلانا اسكو قادان planaha isku qaadayaan iyo jacaylada isku qaadayaan isdhaafsanayaan waa mid maxay hayday ama been ku saleysan ama run ku saleysan badanaana waliba kuwa beenta ku saleysan ayaa badan oo isku haasaawiya ha isku haasaawiya haya ninku xornaya xasan ku taraya gabadhi gabadhna xornaya sax xasan ku taraya badanaana waxay isku dhaartaan in hadii ay kala tagaan in aanay midneen u noolaanin xataa waayaha ya la anta mulu la karayo biyahayga qaybi hawadi iyo neefti ba tahay ha xasan sodanayaan taasina waa ta keentay in hadho beenahaasi markay tuunmaan la kala yaaco waayahay laakiin laba qof fartamidun baa wax jeclaada labaduba de xilliga isjecel iyo yartay haddii labadu xataa isjeclaadaan waa nasiib de waa dhif iyo naadir laba qof oo si dhab ah isku jecel xataa kuwa lamaanayaasha ayaan qaar kood dhab isku jecelay sidii laanta ma noolaan karayay de isku hayeen ay labadii qof karayaan isku hayeen waayay ay kala tageen waayay dabada ninkii ayaa labada wax jeclaa gabadhi nasiibkeedu reer buu siiyay reer bay yaratay way guursatay waayay meherkeedu ku arkay maalin maalma ka mid ah ha hayday farxad bulshada isagoo markaa shaqo ku jira haba ku jira bee xoog buu dawo yar nuxo uu waalo loobo ya sababtoo qof wax jecel buu haysa guma ogti marka maasadani wax ka hadlaysaa oo inantii adoo markii ay guursatay waxay samaysay inay baraha bulshada soo dhigto deeyo ninkii iyo ninkeegii deeyo oo ay ku faraxsantay iyo wixii ku faraxsantay isaguna wuxuu leeyahay marka ay ku jecelaydo way ka tagtay oo wax kale loogu sheekeyo laakiinse usleeyde qofkii qalbigii day wali adigu ku jiraa adigu ku jiraa isleey waayahay ayaduna kulba soo dhigaysaa hadda ninkeegii adoo deem garanaysa aad iyo aad ka taxta shaashay waayahay roshoodi taay garanaysa haye tabay tareen ka saleeyay haye tareen ka saato cabirkiisi laakiin waa digashaday waayahay ninka la tusayo kulba day isaga la tusayo aad iyo aad waa qof ka fiican oo ku faraxsanay baan helay haye hadaba qofkii ba waxaan isin maxaa dareenka aad ku cabir lahayd waayahay
marka maasadan horta markii laga horumeeyay dareenkayga xog buu bedeshay maasadan horta ma dhameystiray badana laakiin maasadan dareenkeeda ay wadataa waayay maasadan waliba hadii aan ku yiraahdo saddex weeg bay ugu qaadatay inta dareenka qofkaasi wuxuu ku cabbiri lahaa sababtoo ah qof dhan oo si kaliisa ku arkay qofkii dhamaayay uu jeclay meherkiisa waa arrin cajiiba qofkiina waa lin yar u jirsaday inuu isla hadlo adeerkiisii saaxiibkaadeerkiisii inuu isla hadli doono nolosha ka dhici doono dabadeeto maasadan way u dhiibay maasadan aduu dareenkiisa way cabirtay dhinacaanarka ka eegayo sababtoo ah xoog buu jeclaystay marka maasadan waxay tiraahdaa ninkii buu ammaanaya xataa ninkii iyada guursaday inuu qof wanaagsan ay heshay ayuu sheegaya marka waxay tiri maasadani wanaagaan soo dhisaynay wanaagaan soo dhisaynay ee aan islahayn waraaqo ku daabaca waad ogeyday hadduu calafkii ku waabtay oo aada heshay ruux wanaagsan walaalnimo waa dareene kuwaa yahay guwirsan intaan walwal weheshanayo intaan waran daydayaayo intaan wacad oofinaayo wadkaan isku dhiibayaaye walaal isu dhiibayaaye walaalnimo waa dareene kuwaa yahay guwirsan almacna wuxuu leeyahay waan isdilayaa nolosha waan ka tegayaaye adigu haygu diganoo haygu wiirsanoo dee eg dhibaato kale hay horseedin dee kol haddaan ku waayey dhibtaadiiba igu filanba dhibaatadii aduu aan macno aan kugu qabay adiga kareeta gayni iyo meharsigaagii iyo waxaagaa dhibtaan ku qabay ayaaba maxay hayday ayaa dhibaato igu filan kuwaayahaygudhibaatadii dhibaato kale haygu daran wuxuu leeyay waxaad fashay ayaad samaysay xumaan weyn muu ahayne markaan helay waarankayga ahay wey mehersigaaga ahay wey digashadaada waxaan nacay neefsigayga wehey waan waayey maanka wehey qolof baan ahaaday wehey lagu wiirsanaayo wehey keliidaan jeclaaday dhibtoodoo waan rafaaday noloshu way igu adkaatay waxaan dhilay waxyahayga waxaan huray aayahayga waxaan tiray muunadayda waxaan ka fogaaday nuurka ilmadu waa cilbaxayga intaan walbahaaray baayo hadday wadhi kula ahaatay inay farxad weyn xaggaaga ka tahay waan sii ogaayey walaalnimo waa dareene kuwaa yahay guwirsan anigu waan sii socdaaye waqay hawgelin sidayda hadhimin way darajadiisa almacnow qof badanaa dadka wax dhaawacaa waa dadka markii hore magaranaysaa wax jeclaada magaranaysa iyaga lasoo dhaawaco number one inaad u fiirsatay mooyaane qofka badanaa wax dhaawaca ee eergutaa oo qofka marka hore wax soo jeclaado aadiya marka ugu horeysa hadda qofku ku jeclaado oo dee si yaro fiican uga aqbali weydo marka dambe waxa laga yaabaa inuu isidhaahdo intii in le ka jar waayahay marka maansadaasi horta intaa ma dhaafiyo laakiinse maansadaasi kuwaayay dabcan waa qiso aada u xanuun badan oo ka turjumaysa wixii u dambeysay waqay hawgelin sidayda bay ahayd calashaan sidii aniga aada ii gashay qofkana ha u gelin dabcan waa qiso aada u dareen badan oo ka turjumaysa qofka dhibaatadu maray iyo qalbigiisa iyo waxa uu dareemayo waa markaasi maanse ka turjumaysa waayahay abwaan horiye ma jiraan waxyaabo kuu gaar ah oo aad jeceshahay oo ku farxad geliya oo jawiya ha noqoto goobo ha noqoto waxaa jira dad badan oo dee abwaankaas iska jecel iyo heesihiisa hadday dadkaasi maanta aad oran lahayd goob igu marti qaada ama goobtaasaan jecel igu ogaada ama jawigaasaan jecel igu ogaada waxaad oran lahayd waxaan jeclaan lahaa jawiga horta waxaan jeclaan lahaa meel maxaa ahayd yaro greena xoogiisa ka jeclay meelaha yara degane nafsigaaga qof kastaaba naftiisu saysanaysa jeclaanayso dee weliga dadka haddaan idhaahdo maanta meel sarey geeya oo idhoofiya oo yurebi geeya inaad dhib ku noqoto laga yaaba qof dhan oo dee waayahay tusaale ahaan jeclaan lahaaba dee inaanu kulanno jeclaan lahaa laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii dee noqoto maxaad cabi lahayd ama saan u fahmay hadalkaaga maxaad ugu jeclaan lahayd odta waxaan odhan lahaa shahlewskan cabi lahaa waayahay kaasaa laygu marti qaadi lahaa waa shaaha markaad ka hadasho ha goobna waxaa tiri green goobna meel yaroo greena labada haddaan isla helo
waxaan haysanaa diinta islaamka waa yahay wax walba de inay dhaqankeena ku saleeyno dhaqankeen wax badan oo saxii way jiraan wax badan oo saxayn isaga laftiisa way jiraan oo diinta waafaqsan marka aan wax oran lahaa uun dhalinyarta waxa wanaagsan soo bandhiga wax xun iniga daaya weliba waxaan jeclaan lahaa halka inaan fariin u mariyo hablaha ya habluhu waa ta inagii la dhalatay iyo ta saaxiibkii la dhalatay iyo ta inanka aan walaalay ilaahay nahayba la dhalatay uun saddexdaasun baa dee baraha bulshada ku jiro ama isqaawinaya dee ama shalmada tuuraya ama wax tuuraya marka waxaan oran lahaa uun hablow waxaa tihiin inamo badan baa tihiin sharafdooda dee ka ku guursanayaa shareftiisa tahay ka maxay haydaay ka kula dhashay baa shareftiisa tahay aabbahaabaa shareftiisa tahay hooyadaabaa sharafteeda tahay waxaas oo dhan baa shareftooda tahay ka xaran lahaa uun hablo badan astronaut ku dadaalaan inamadu dee lacawra mahayguyo in iyaguna dhaqan wanaagsan oo toosan oo ka dhiirigelinayaana horta waa inaan taana horta aan yeena ka tigni ka dhiirigeliya keep going leh iyo maasha allah iyo waxaan quruxda badan halka lagu abuurayo kalihii waxa weeyaan inankaasi inaan xodhan laawo cid kale heeg inaadna walaashaa eeg inaanay adna walaalka eeg bas waa yahay bal maansada aynu kusoo gabagabaynayno waxaa la yiraahda kaaba ma maanso aad horo tirsada mase maansoso waa maasaan hore u tiri waa yahay maasadani wax kala ma laha iyadu waxay leedahay uun adduunka labada qof ee isjecli waa halkii imigaan ka hadlayay beentii dal isku sheegayay adduunka laba qof ku isjecli ballanqaad bay sameeyaan qaarna way fuliyaan qaarna horta ma fuliyaan anigu lahaa run iyo beeniba waa isdhex taallaa isdhex taallaa waa yahay marka maasadani waxay leedahay haddii almacno adigu jecladaad anigay jeclaan lahaydoo aniga garanaysaa wax kasta ii tiri lahaydoo aan isu kalsoonaan lahayno aan nafta isku bixin lahayno dad isku xoran ahaan lahayno kalsooni siin lahayno aniguna de intaa in leeg iyan kasii badanba waan ku tiri lahayd waan ku qurxin lahaa nolosha marka tanunbay saas bay ka hadlaysaa iyadu marka waxay leedahay inan bay leedahay meel alaala meeshada adduunka doonaysidii wax alaala waxay doonayihiin xataa anigoon cod lahayn aan cod kuu samaynayaayo aan kuu qurxinayaayo fanaan kuu noqonayo aan kaban qaadanayaayo buuraha korkooda kaa saarayaayo markaan buuraha korkooda kaa saaran ka heesa kuugu tumayaayo waxaa tabaysid ku siinayaayo farxaddaa tabaysid ku siinayay waxaas oo dhan bay koobsanaysa adu maasadan waa kaaba marka maasadan waxaa la yidhaahdaa kaaba maasada bal wax nooga yartaaba maasada maasadaas ku arko adduunyada kulamaan simeen dumar kaalmaynta nuurkana keli lama dawaafteen raggu kuma heeseen kumanay iljabiyeen haddii aad kaliya tahay oo kaabadaydaay kaska ruux ma yeesheen la'aantaa karaamiyo dahabka ma ahaadeen koonkayn ku noolnahay haddii aad ka shaydiyo ku noolnaan lahayd meel aan ku ogsoonahay farxad kuma waayeen keli maan ahaadeen kurba maad lahaateen kumanaan cilleeyeen oon kuguma eegeen istareexan kaydka in yarkaama gooyeen adna kaalintaad iyo waxaad ii karaysaba igumaad kadeedeen kasna uga ogsoon yahay kasbashada dareenka iyo kulba keena taag daran adig iyo kolay tahay anigoo ku tabayaba nacab kuma kaxeeyeen adna iima karaysteen jacaylkeenna kaah iyo iftimaan ku ladhaya jacaylkeenna kaah iyo iftimaan ku ladhaya daruuraha korkoodaan jacaylkeenna kaah iyo iftimaan ku ladhaya daruurtaa kolay tahay magacaaga kaabay dusha waan ku qoraya buuraha korkoodaan kaban kuugu tumaya kulba taatabaysaan hees kuugu ladhaya ilaan kaama tegaye kiniinkii quluubta iyo xiisaanku siin laa hadal aan karaahiyo ku dhibay nin kaabaay waan kuu hanayn laa kaga daran quluubtaan kuu curi lahaayoon unsi kuugu shidila maqsada intaa yar baan kasoo qaadan waad tahay aada baad mahadsan tahay bal kaabada iyo waxa maanse dhacaysaana dadtii lahayd inay adduunka meel murka soo tiraahdo ayaynu u saaraynaynu hawadu marinaynaa dawadayaal intaasi waxaa noogu eeg barnaamijka kabtan iyo kadiis oo marti markaasi noogu ahaa abwaan huriyo oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Hargeysa ee markaasi abwaanada ah abwaan huriye aad iyo aad baad mahadsan tahay tan iyo kulanti dambe waa dhammaantayo iyo ayaan la ismaaciil oo idinkaga tegayna sidaasi iyo nabadgelyo.